waxaan rabaa inaan ka hadlo warbixintii beentaheed oo resourceka ahaa uu helay maxaa la dhahay wakiilka qaramada midoobay ee cusub. Arrintaasi waa arrin been ah. 15 qof laguma dilin magaalada Baydhabo, siduu isaga yidhi warbixinta wuxuu kusoo qoray 15 qof aa meesha ku dhimatay. Baydhabo waxaa ku dhintay Xildhibaan Cabdishakuur iyo 3 qof oo kale oo uu ka mid yahay wiil aan adeer u ahay oo qiiqaas maxaa la dhahay magaalada lagu shiray ku dhintay. Saa ka warqabtid barnaamijwax ka dhacay London waxay sheegeen maxaa la dhahay in 30 qof ay ku dhimatay meesha VOA-dan saas oo kale hadda ka hor 15 qof ay dhaheen. Marka warbixinada meel ay ka helayaan wogi, waxaan u malaynayaa dad raba inay maxaa la dhahay waddanka qalqal geliyaan. Waxaan rabaa wakiilka qaramada midoobay arrintan inuu kusoo jawaabo. Warbixintiisi warbixin jirta maaha, xasuuq kama dhicin Baydhabo. Barnaamijyadii markay socdeen ay baallooyinkii iyo burburin ay bilaabatay barnaamijyaashii ay sameynayaan ayaa israsaaseyntii waxaa ku dhintay 3 qof iyo nin neefta ku xirato ani adeer u ahaa. Tan kale waxaan u sheegayaa arrintii Mukhtaar Roobo. Waxaan rabaa khilaafkii Baydhabo ka dhacay, ninkaas musharax u ahaa, inuu duu meesha joogay, in maxaa la dhahay hadda gacanta dowladdu ku jira in xorriyadiisa la siiyo. Si kastaba ha ahaatee,